todoba xisbi siyaasadeed ayaa Soomaaliland laga baafinayaa oo la leeyahay ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cidib dhigeen hadaba maxaa keenay waqtigan haadirka in todobadan urur siyaasadeed la waayo iyadoo ay lixdi kale wacyi gelinayaan dadka kuna dhiri gelinayaan inay qaataan kaarka cod bixinta saddex qodob oo arintaasi keenay iyo xisbi siyaasadeedyada Soomaaliland laga baafinayo ayaynu warbixinteenan daahan kaga rugeynaa Soomaaliland ayaa waxa ka soo baxay 10 urur siyaasadeed doorashada ururada iyo asxaabta badan waxana ay u safanayeen oo isu diyaarinayeen inay galaan wareega afraad hase yeeshee waqtigan haadirka ah waxa ka soo haray 3 urur siyaasadeed oo kaliya waxana sida oo kale ku jira ismuujinta ah iyo shacabka wacyigelintiisa inay qaataan kaarka cod bixinta oo ah awoodda kaliya ee ay ku kala saari karaan li xisbi siyaasadeed oo ugu horeeyo kulmiyeh oo ah xisbul xaakimka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kalsoonida shacabka haysta waxana ku xiga xisbiga wadani oo sigay talada Soomaaliland kana muujinaya olole iyo dhoolo tus degmooyinka iyo sida oo kale tuulooyinka wadanka Soomaaliland urur siyaasadeedka ka ah oo isaguna dardartiisa wata ayaa ismuujinaya waxana uu soo cagdhigay bari ilaa galbeed guud ahaanba gobollada Soomaaliland sida oo kale xisbiga ugu weyn asxaabta Soomaaliland ee u cud ayaan dab yar shidayn oo isaguna wacyi gelinaya dadka kuna dhiri gelinaya inay qaataan kaarka cod bixinta horseed ayaa isaguna ku jira asxaabta ismuujinaysa waqtigan haadirka gudaha Soomaaliland ee ka qayb qaadanaysa sidii ay cudud u heli lahaayeen xisbi siyaasadeed ka midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ka turjumaya ee miday ayaa isaguna qayb ka ah sidii uu ugu dhiiri gelin lahaa shacabku inay qaataan kaarka cod bixinta waxaa sii jira 7 urur siyaasadeed oo lagu qiimeeyay laablakaca lugu ku taagneyn oo waqtigan haadirka saaxada siyaasadda Soomaaliland laga dewerinayo ilaa iyo haddana lama oga meel ay jaan iyo cidib dhigeen xisbi siyaasadeedyada tan shacabku ay ku soo saareen kun qof ee madax taabashada inkasta oo warbaahinta xuquuqal ay heshay xaqiiqooyin ku saabsan inay iibsadeen codadkii ay ku soo baxeen waxana kowka ah urur siyaasadeedka barwaaqo oo uu hoggaaminayo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose urur siyaasadeedka labaad ayaa noqonaya Waaberi oo uu hoggaaminayo Cabdi Rasaaq Taash waxaa hoggaaminaya Xagle Toosiye waxana lagu magacaabaa ururka shacabka urur siyaasadeedka afraadna waxaa hoggaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxana lagu magacaabaa Hillaac waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal Ugaal ayaa ka mid ah oo ah xisbiga kaliya inaan hoggaaminaysay waxana majaraha uu haysa Roodo Cabdi Muuse. Rajo ayaa ka mid ah oo uu hoggaaminayo Cabdullaahi Daamir. Todobadan urur siyaasadeed ayaa ilaa iyo hadda laga baafinayaa saaxada siyaasadda Soomaaliland lamana oga meel ay jaan iyo cidib dhigeen. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.